جامعه بي اس يو ايا سو بندغتي اغب ككوبن جيرمستيل اي افخير لغو هورتغيو حنون كسف ماركا كورونا فايروس وحانا سميساي ارديدا كليه عافيمات كا قيبت داوين كا مناسبه كوبن او كدعه جامعه بي اس يو وحا كسو قيب غلي وسيركا وزارهدا غنعسيغا يو شدها بونتلاند غاسيمها غودا وزارهدا عافيمات كدولهدا بونتلاند غودوميه كخيغان كا جامعه بي اس يو اغاسيمها واحده تيادور كا بونتلاند مامول كا جامعه مسؤولين كا كلا سوتاي هيادها كالو يكسبوم اي اردايدا جامعدا غودوميا كخوغان كا جامعدا بي اس يو فؤاد بلال اي مدحا هرمود كا كليهدا عافيمات كا جامعدا بي اس يو عبد الرحمن ادن ابراهيم كامبول ايا امهر عليي هيادها اكسبوم اي كالو او كا تاغيراي سمينتا اغاب كان لغو هورتغيو كورونا فايروس وحا اينا فافاهين كا بخيين اوجيدكا اي اوسو سارين اغاب كان لغو هورتغيو خارونكا سفمارينكا اي كورونا فايروس ajendaha ama kulankeenu wuxuu daaran yahay soo bandhigida iyo wareejinta product ku saabsan covid 19 oo ay jaamacadu soo saartay muddo u dambeysan ay ku hawlaneed oo ah sida boorka aad ka aragtaanba 15,000 oo sanitizer oo ah alkoosha gacmaha lagu dhaqdo ay jaamacadu soo saartay iyo sidoo kale 12,000 oo afxir oo ah face maskiga aad aragteen oo aan wada xiranahay ayaanu maanta soo bandhigaynaa si coronavirus dadku ay uga hortagaan waa inay ku dadaalaan gacmo dhaqashada iyo afxirka labadaas arimood labadaas anagoo ka duuleyna marka waxaanu sameynay sanitizer-ka kan oo aynu ognahay maanta suuqa inuu ama ka sii go'ayba market-ka inuu ka sii go'ayba inta yaroo taalana ay aad iyo aad qaali u tahay markii la barbar dhigo waxa weeye sanitizer-ka kan aanu anagu soo saarnay oo 100 ml ah suuqa intuu ku yaallo haddii la fiiriyo iyo intaanu anagu u noogu fariisanayo waxa weeye farqi weyn ayaa u dhaxaynaya waxa weeye marka alxamdulillah alxamdulillah waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa oo aan rabaa inaan halkan madasha tan aan si gaar ah u sheego in baaqi aanu 4 abril dirnay ciddii nooga soo jawaabtay inay noqoto hay-adda kaalo iyo hay-adda oxfam jaamacaddu runtii waxyaabo badan bay isku hawshay ay ka mid tahay soo saaridda hand sanitizers-kan iyo xal u helidda guud ee covid 19 wacyigelin hadday ahaan lahayd iyo hadday ahaan lahayd waxa weeye hand sanitizers-kan face mask-kan waxyaabahan dhan iyadoo dhan waxa weeye ay u ahayd muhiimad gooniye runtii waxaan halkan uga mahadcelinaynaa hay-adda kaalo iyo oxfam oo qayb weyn ka qaatay in la suurtageliyo hawshan baaxadda inta la eg leh agaasimaha waaxda tayadhowrka puntland salaad aadan ayaa bogaadiyay ardayda iyo mas-uuliyiinta jaamacadda b s u sidoo kalena waxa uu sheegay inay agabka yihiin agab soo maray tayadhowrka puntland puntland quality control waxay qayb ka tahay alaabtan hadda hortiina taalla inay tayadeeda hubiso ayay ku guulaysatay oo ay qayb ka tahay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka dowladda puntland doctor cabdirasaaq xirse xasan ayaa hambalyo u diray maamulka iyo ardayda jaamacadda b s u runtii barnaamijkani waa marki labaad oo wasaaraddu ay ka qayb qaadato kii hore oo tiimka wasaaradda ee wasiirku ay joogeen wuxuu aad baan usoo dhoweynay waxayna muhiim ay tahay adduunka hadda lagu jiro gaar ahaan markuu bishii saddexaad uu bilowday cudurkani wixii ugu darnaa oo la waayay wuxuu ahaa waxa la yidhaahdo sablaygii ay ugu horreeyaan maskiga ay ku xigaan waxa la yidhaahdo qalabkan hadda jermis dilaha oo hadda halkan yaalla waxaasoo dhan marka waxaa keliya ka badbaaday waddamadii local production-ka ama waddankooda ay wax ku soo saarayeen waxaa adkaatay in sablaygaas la helo marka hore marka uu hambalyeynayaa jaamacadda b s u ardadeeda iyo macalimiinteedu inay isku dayeen bilowgiiba in baahidaas ay buuxiyaan waxaan si gaar ugu mahadcelinayaa runtii dadaalka ay jaamacadda b s u samaysay waana wax lagu farxo maanta stagekaas in jaamacadda u istaagto research inta samayso productigan oo u baahan dee ammaankiisa in la humiyo waxtarkiisa la hubiyo bulshada inaysa dhib yeelin iyo environmentiga la hubiyo in macnaha ay la timaado xaaladan oo la isku hadlayn karo maanta ay la timaado jaamacaddu waxaad loogu farxa way waan uga mahadcelinayaa